بكتير عبد الرحمن محمد عبد الله ايرو قدوميه حسب جماعه ارد كوداني وفدينا ده كلها دي حرمت قدو حسب جاس كل هي قدار جيسا اي وحو مركو قوري ساعتين ادي موقف كا حسب قدو كودن شركه ده مجي ادا لو قلت مامي سومالي لان انفستمنت كمبري الى حسين ان لغا اساسي مجالده دبي اي زمان كان اي كو قرين وزير كريمه ديبدي سدو كلا سفير كسومالي لان وقابسن استوتاج امارات كارتا waxaan u soo jeediyay mas'uuliyiinta siinay iska caasilaan xilalka qaranka u hayaan isagoo madaxweynaha ugu baaqay inuu xilka ka qaado hadii la ay iyagu dhankooda is asiri waayaan waxa madaxka ah ama aasaasayaalka ah wasiirkii safiirkii iyo xogayi safaaradda oo ah milkiilayaasha sida ku cad shirkadan waxaanay ku dareen sida mudane baasha sheegay in madaxweyne muuse biix oo loo yahay kagana wakiilihii madaxweyne waxaan u soo jeedinaynaa inuu shacabiga arrintaa warcad ka siiyo shirkadani waxaanu aragnaa weel ama haan ama dhiil loogu talagalay in lagu lunsado hantida ummaddan ay abaaraha iyo sicir bararku halakeeyeen waxaanu aragnaa inay tahay shirkadani tuuga sharciyeysan oo looga faa'iideysanayo hantida ummadda iyo dhaqaalaha kooban ee Soomaaliland waxaan u aragnaa awooddii shacabiga ay mas'uuliyiintaasi u hayeen ay uga marayeen oo ay si khaldan u adeegsadeen waxay noqon kartaa khiyaamo qaran Ibraahim Gelli wuxuu yidhi tuugu waa isqarin jiray tuulada halku ka qaatana tahan buu ka guura toddobaadkan xaajow kuwa tiriksitaa soo baxay kuwa tiriksitaa yimi waxaan soo jeedinaynaa ee mas-uuliyiintaas wasiirka iyo safiirka iyo xogeyahaba maadaama ay yihiin xilal qaranka u hayaan kale oo fadeexada weyni soo baxday inay iyagu maanta iscasilaan berri maaha inay maanta iscasilaan waxaa kaloo soo jeedin in haddaan iscasilin in madaxweynuhu xilka ka qaado madaxweynuhuna uu caddeeyo ummadda shirkadan iyo wuxuu ka og yahay iyo inuu wakiishay mas-uuliyiintaas intaba waxaa kaloo la yaab lahayd in sababta shirkadda loo sameeyey markay sharxayeen labada mas-uul ay yidhaahdeen Soomaaliland lama ictiraafin sidaa daraaddeed baa loo sameeyey shirkadan inay fududeyso maalgashiga Soomaaliland labada agaasime ee ku qoran hadda shirkaddu midba wasiirkii arrimaha dibadda ee Soomaaliland midna waa safiirkii Soomaaliland ee Imaaraadka ictiraafi ku keeni waayeen wasiirnimada iyo safiirnimada ma shirkaday sameeyeen bay ku keenayaan midan la tahay gudoomiye cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ero waxau sidoo kale aanbaaray xarig uu tilmaamay in lagula kacay mudanayaal ka tirsan golaha deegaanka degmada oodweyne ee gobolka daadmareen waxaa imaka bisha 30-keedii la xiday nin xildhibaan oo ka tirsan golaha deegaanka gobolka daadmareen degmada oodweyne oo magaciisa la yidhaahay cali cabdi warsame oo la xiray 30-kii January inta lagu xiray waxaa kaloo ka yaab badan in maayar ku-xigeenkii gobolka daadmareen degmada oodweyne maxamed cumar cilmi iyo xildhibaan ibraahim maxamed nuur iyana xalal saaxiibay xildhibaanadaasi xasaanada leh martaba sharci ku jibin iyo dastuur jibin iyadoo weliba kulmiyo ku doodayay sharciga inay adkaynayaan sharciga ay ku dhaqmayaan xasaanadoodiin ha loo soo celiyo xorriyadoodiin ha soo celiyo xariga lagu xidho hargeysana haftuu baan u aragnay sidoo kale waxa uu gudoomiyuhu sharaxaad dheeriyay ka bixiyey oo kulankii ugu dambeeyey ay la qaateen madaxweynaha Soomaaliland mudane muuse biixi cabdi iyo waxyaabihii ay ku falanqeeyeen ama bisha afraad ama wixii ka dambeeya waxaa la diiwaangelin doonaa dhammaan
dadkii waqtigii doorashada hore aanay u suurtagelin inay isdiiwaangeliyaan. Waxaa la diiwaangelin doonaa dhammaan dadkii qaangaadhay xilligaas. Waxaa kaararkoodi la siin doonaa dadkii aanay u suurtagelin inay qaataan kaararkooda, qayb qaataan wacyigelinta, diiwaangelinta iyo doorashada. Wuxuu xisbigu diyaar u yahay inuu soo dhaweeyo dhammaan muwaadiniinta raba inay ku tartamaan xisbigan golaha wakiilada. ayaana inoo suuragelin oo Faisal Maxamed Aadan, Faisal FIFA TV-ga caalamiga Soomaali Cable, magaalada Dargeysa.